لكن waxay ku faraxsan tahay dawladda Soomaaliyeed iyo shacabiga Soomaaliyeedba shacabiga Turkiga inuu diiday oo uu dhahay maya inqilaabiyadan uu soo afjaray taariikhda Turkigana uu san ku soo noqon doonin inqilaab dambe hadii Ilaahay waxay habeenka ku bariyeen shaashadaha hortooda waxay la taagnaayeen duco waxay runtii maaragtay yani ka soo horjeedeen dadkaas horumarkooda iyo dawladnimadooda duulanka lagu ahaa waxay runtii ku farxeen aadna u soo dhaweeyeen مدحوينها جمهورية فدرالك أو مركزها مدحوين حسن شيخ مدحوين هذا الجوجا دحوا مدحوين وجوري وكهد لقها شعبي الصومالي دحوها شعبي وجوري ومركي انقلاب كفشل مي سوق صباحي برنامج بحث هاجرة مناسبة داس مركز ومناسبة شرفا ضد الصومالي يدنا كوين شعوبته حرتة الدون كنا كوين شعبي تركي جا هنا رمتي ولا لها أن تركي جا هنا وعي موجين بسيل كودا وعي موجين البحني مدودة يا حضارة دودة iyo dadnimadooda annaguna insha Allah durus baan ka baranay markuu u dhacay afgambigaasi Soomaaliya sidee bay wartay Soomaaliya waxa uu aragtay afgambigaas inuu ahaa afgambi lagu afgambinayay xurriyadii shacabiga Turkiga u lahaa dawladnimadiisi dimuqraadiyadiisi laakiin waxay ku faraxsan tahay dawladda Soomaaliyeed iyo shacabiga Soomaaliyeedba shacabiga Turkiga inuu diiday oo uu dhahay maya inqilaabiyadan uu soo afjaray taariikhda Turkigana uusan ku soo noqon doonin inqilaab dambe hadii Ilaahay idmo. Soomaaliya waxay ku jirtay ama kaalinta koowaad ugu jirtay wadamada Afrika marka loo eego ee muslimka ah. Soomaaliya waxay ahayd wadankii ugu horreeyay ee ka dhiidhiyay xitaa dadkii ka dambeeyay qaarkood ku sugnaa inta xamar ay dowladda Soomaaliyeed ka ceyrisay. Bal maxaa keenay in dowr intaas la eg Soomaaliya ay tahay? Dadka Soomaaliyeed horta waa dad runtii taariikhdooda ay ku soo bilaabatay dimuqraadiyad. dalkii afrika ugu horeeyay ee dimuqraadiyadda bilaabay ee madaxweynihii ugu horeeyay ee maaragtay yani afrika oo dhan caan ka ahaa taariikhdana ku qoran ee madaxweyne aadan cabdulla cismaan wuxuu ahaa madaxweynihii bilaabay ee maaragtay dimuqraadiyadda marka dadka soomaaliyeed iyo dimuqraadiyaddu iskuma cusba duruuf adag unbaa soo gashay oo koobane waa dad lagu yaqaano dimuqraadiyad waxay u heelinayeen marka dimuqraadiyadda ayaguna waxay aaminsan yihiin boqolkiiba boqol in dadka shacabiga turkiga walaalaha inaan walaalanahay wax badan naga dhexeeya وما سنتي هذا هو مصدر